إلينا نحويناها جمهورية فدرالكا وذن حسن شيخ محمود رئيس الوزراء حمسة عبد البرع ورون أهانتي لما مسؤول صوماليات ومدود قلنا حريستاه ما أنت وحا ينصر تقشي إنا نكسر لوينه قرانك آدم عبد الله دشو ديارة كسو ودي لأن يرى صوماليات ودن كليبيا تاسو مركي هوري كسو دكتي هرقيسة كدبنا مقدشو ديارة داسو كنتي إلا إيو بخولي تدباتر لأن يرى صوماليات أو دل كليبيا ووتغي تهريب لأن يرى داسو إباتوين تربضن لسو كلمان أركين دل نع بوب خار بضن أي نقطة إني غيره ذي qowahan loo yaqaan magafayaasha ee noqotay in lacag la siiyo siday maxaa la dhahaa looga soo badbaadiyay ilaahay ama hadiis ayaan maashan ku joognaa aan ku faraxsanahay inaan dhalinyaradeen Soomaaliyeed ee maanta door bideen iyagoo dibka soo mareen inay dalka dib ugu soo noqdaan proseska waa proses aad u dheer protocol dadka marka hore markay wadanka soo galaan Liibiya waxaa gacanta ku dhigo qoloyinkan aan ku sheegay magafayaasha loo yaqaan kuwaas hadda ayaga idin sheegi doonaa dil iyo boob iyo dhac iyo waxa loo geysanaynaan jiray kadib marka waa ogtiin in reero badan oo Soomaali taleefan loo soo diro loo intaas oo lacag bixiya oo markaas ay noqoto inay maxaa la dhahaa ay lacagahaas bixiyaan marka markay hadda gobollada kala duwan oo Liibiya soo maraan Tripoli magaala madaxda markay soo gaaraan ayay safaaradda Soomaali meesha ku taalo oo mahad celinayo safiirkeena Cabdi Aadan iyo First Secretary-giisa Ibrahim safaaradda markaas iska diiwaan gelinayaan safaaradda markaas siinayso travel document ama go home waxa loo yaqaano dokumentigaasoo haddow hadii oo boliis ama askar Liibiyaan ay dhahaan maxaad aaway maadaama baasaboorada aysan wadanin ama baasaboorada ay ka dhumeen ama laga qaatayba markaas ayay waxay tusin karaan waa kana safaaraddayda ayaan ka diiwaangelsanahay dalkeygaana rabaa inaan dib ugu noqdo markaas ayaan anagoo Masha Allah horta run ahaantii ma la qiyaasi karo ama sidan kugu sheegay maadaama ay magafayaasha ay dad criminals ahiihiin waxay suubiyaan ma kula soo xiriirayaan haddaysan lacag rabin marka nambarka saxana lagama ogaan karo waxaan ogaan karnaa nambarka saxda marka dadka safaaradda ay imaadaan ee safaaradda diiwaangeliso marka ilaa hadda dad badan oo meesha tahriib ku tagay ayaa la soo daayay oo kaalin weyn dawladda Liibiya ay ka geysatay booliskoodii marka number sax ahma dhihi karno waxaan ognahay hadda dadka rabaan inay dalka dib ugu soo noqdaan qaarka safaaradda iska diiwaangeliya ama qaarka magangeliyo weydiisto oo hay-adda UNHCR weydiisto inay magangeliyo siiyaan nambaradaas ayaan aan maxaa la dhahaa ayaan ogaan karnaa laakiin se UN-ta waxay adi ka hadashaa ilaa iyo 3,000 oo qof inay Liibiya ku maqan tahay laakiin taasna mar labaad ma ogaan karto qof dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay ama soo noqdeen ama tii rabbi heshee oo meesha ku dhinteen ilaaha u naxariisto dad badanaan meesha inooga maqan marka waxaa loo baahan yahay horta wacyigelin oo ka bilaabanaysa dhalinyarada dalka dib ugu soo noqdo waayo ayaga ayaa waxa ku dhacay dibka loo geystay dhibaatadii ay mareen ayaga waxaan u baahanahay inaan la shaqeyno sidii oo wacyigelin loo soo gudbin karo tan kale hooyooyinka reerahoodii iyo maxaa la reerihii caruurtoodii intaas sano ka maqneyd ayagana say uga hadli karaan ayaan arrinta iyo dadka kale iskuma mid maadaama ayagii uu ku dhacay midada kale to marka waa inaan dhalinyaradana waxaan fursadaan uga faa'iideysanaa inaan dhalinyarada Soomaaliyeed u sheego dib kastoo jiro dalkaadi hooyo wax kaaga roon ma leh maanta caruurtan maanta aan hooyadu hoos soo noqdeen dibka ay nooga hadleen maanta
ilm ah wa cishan weyn aniga oo aan ooyne marka dibkaas hamarina dalkeena suu wasiir fakhri uu sheegabo hadda waa la dadaalo yaa suu sheegay patrol aan raadinayna marka taliyaha booliisku wuxuu yiri inta booliiska rabto waa la qoraa insha Allah marka mahlabaad waxaan leeyahay mahlabaad soo dhawaa.